ilaa reer Gabeelle inagu waxaan nahay mulkiilayaasha Soomaaliland inamada qodaalada iyo urta qaranka loo dhigay midna qurux ku noora wax ka qabsan maayaan urta inamada qodaalada maanta quruxdeedu wax ku qabsanayaan anigu ah afayeenka siyaasiinta isbeddel doonka gobolka Gabeelle oo ku biiraya maalinta khamiista hadii Ilaahay raado xisbiga wadani qodal sababta ugu weyn waxa weeyaan in aan shuruucda dalka dhowro dalkani shuruuc u leeyahay xeerka shaqaalaha ما دام المدد يرقف شغاله سوها إن شغاله لماذا حق دوره أو حرك شغاله عن حق دوره وأن هيد الشغاله عن إلى ليو أما ورتي ده أيا يجوك كلفتي ما دام أن دوني إن سياسة دجلو إن شغاله لماذا كم ضحب نعنا ده سحور أنا نقول شغاله إم يكون ما هي هرا نقول سو تجي أو حويان إم يكون مدة أو برضه ما كسي مقنع شغاله دولة ده وأنا نقول مهل علينا يا رنتي وسارد دي هي هيد الشغاله هبا إن يفوديين شغك تجستا markii aan dalbaday waxaan walaalayaal maanta doonayaa inaan idin sheego anigu ah afayeenka siyaasiinta isbeddel doonka gobolka Gabeelle oo ku biiraya maalinta khamiista hadii Ilaahay raado xisbiga wadani oo uu horkacayo eegis wasiir Shacayb Maxamed Muuse oo tiradeedu ilaa dhowr iyo labaatan ay gaariso awana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayna inuu na karsiyay oo aanu garashadeedii yeelanay in maanta Soomaaliland ay u baahan tahay isbeddel isbeddelka ay u baahan tahay noqon maayo mid curfi qabyaaladeed iyo hebelo ku dhisan waa isbeddel Soomaaliland oo dhamaan tahay waxaynu u baahanahay qof leh isku hayn ummadeed markaan leeyahay isku hayn ummadeed waxa weeyaan bari ilaa galbeed Soomaaliland maanta waynu arkaynaa dhibaatada ka taagan waxaynu u baahanahay kii ka saari lahaa dhibta marka la yiraahdo reer Gabeelle inagu waxaynu nahay mulkiilayaasha Soomaaliland sababtaynu ku nahay mulkiilayaasha Soomaaliland waxa weeyaan halgankii markii uu bilaabmay intaan SNM la gaarin waxaynu lahayn afraad xilligii loo oran jiray aratay brigade wataatar maxamed cali wa halkii halganka uu maxamed cali ka bilaabay ee uu isku aaminay baynu nahay Soomaaliland ta dambe ee maanta jirta waxaynu ka nahay mulkiilayaal waayo Soomaaliland baasaboorkii lacagta lagu aaminay labadaba waxa sababay Ilaahay inta ka sokeysa inuu ganacsado reer Gabeelle Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyay Ibraahin Cabdi Kaahin Ibraahin Dheere oo hantidiisa iyo maalkiisa u huray inuu lacagta iyo baasaboorka ku sameeyo sababta aynu nahay mulkiilayaashu waa sida inagoo ah mulkiilayaashii Soomaaliland nin jeclaysi eex iyo qabyaalad way naga mamnuuc maanta aragtida aan qabnaa waxa weeye in Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro aynu ku dhisno inuu noqdo madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu diyaar u nahay difaaca qarankeena waxaynu diyaar u nahay ilaalinta iyo midnimada Soomaaliland taasa naga go'an taanu xisbiga wadani ugu biireynaana siyaasiyiinta inta leegi waxa weeyaan in difaaca qaranka iyo midnimada Soomaaliland meel looga soo dejisto waxaan hadal ku soo koobayaa Ilaahay si khayr kale ina waafajiyo waxaan u rajaynayaa xisbiga wadani iyo danyarta Soomaaliland inuu guuleysto xisbigaasi wadani uu noqdo xisbiga xaakimka dalkan ka talinaya ee uu isagana gudoomiye ka yahay xirs cali xaaj xasan inamada qodaalada iyo urta qaranka loo dhigay midna qurux ku noora wax ku qabsan maayaan urta inamada qodaalada maanta quruxdeedu wax ku qabsanayaan waxaan aanu la tageynaa meel quruxdeedu ka muuqato oo xisbiga wadani baan la tageynaa marka de quruxdu waan la tagnay haynu isku hambalyeynu baan leenahay mid kale oo ku darayo de anagu haddii reer Gabeelle nahay dadka gabayga loogu goodiyo ma nihin gabayo fara badan wuxuu yiri nin reer Gabeelle oo gabay tiriyay dhagaxyaladii waa dagid baabadan dhigay carrada geela loo dhigay ragga dhaafsataan haye wada balashadeen oo maanta dib ku haysa usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus